caalamka dal kasta oo dhan ammaan horu maray waxa uu leeyahay hay-ado ka shaqeeyo ammaankiisa oo u taxaaban badqabka muwaadiniinta iyo inuu dalkaasi galo kaalin xusid mudan ama ku dayo shabadhe laakiin marka la joogo dal ka soo kabanaya burbur welina ay ka muuqato saamayntii burburka waxaa lagama maarmaan ah inuu helo hay-ado kala duwan u ammaan si loo xakameeyo dembiiliyaal li dukaaha ammaanka dalka ama beeriqaatayaal ku suntan duminta iyo dabkadhalinta ifka soo baxay ee horumarka iyo xasiloonida daleed ah sidaa awgeed lix iyo labaatankii mey kow iyo toban cisha uun kadib markii codka kalsoonida uu helay madaxweynaha jamhuuriyadda ayay golaha wasiirada u magacaabeen agaasime mahad maxamed salaad hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa taasay ah hay-adda ugu muhiimsan dhammaan hay-adaha amniga ee ku hullay sugidda soo celinta nabadda iyo la dagaalanka argagixisada magacaabiddii agaasime mahad maxamed salaad loo magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kadib waxay hay-addu qaaday waddadii hubanka ee ahayd la dagaalanka argagixisada waxayna hay-addu hurmuud ka noqotay dagaal aan gelin joogsanayn kaasee dalka looga saaray khawaariigta arxanka daran ee al-shabaab waxaana xusid mudan hay-addu iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah inay burburin ugu kacday khawaariigta taas oo dhabar jartay ayna xaqiiqdii ku waayeen horjoogayaalay islahaayeen waxay sannado dhowra sii gumaadayaan shacabka soomaaliyeed waxayna hay-addu indhatirtay qorshayaashii khawaarigta iyagoo hadda isku bilaabay go'doomin iyo kala shaki maraya heerkii ugu xumaa saddexdii oktoobar ayay ahayd markii hay-adda iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka duqayn ay ku dishay cabdulaahi nadiir oo ahaa madaxii dacwadda ee kooxda arqanka daran ee al-shabaab intaa wixii ka dambeeyey howlgallada ay horkacaysay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa goorba goorta ka dambeysay dadaray oo saameeyey horjoogayaasha khawaaridta oo la arkay iyagoo gacankungabad ah gawaaridana geeda saartay sidoo kale hay-addu waxay ka howlgashay maxkamad benaadidi lagu dhibaatayn jiray shacabka soomaaliyeed ee lagu baadi jiray hantidooda iyadoo burburinta maxkamad banaadyadaas ay ahayd colays laga dulqaaday shacabka soomaaliyeed iyadoo ay jirto in khawaadhijta hadda lagu haayo caburin dhaqaale oo maraya heerkii kama dambaystaa iyadoo looga golleeyahay awood tiridda kooxda intaa kuma ekeen sugidda amniga gobolka banaadir ayay hay-addu kaalin muuqato ku leedahay waxayna wejahaysaa argagixisan aflacaaria ah oo dagaalamaya dagaal doqomeed kuwaas oo isleh ku muujiyoy quwaddiinna shacabka soomaaliyeed waxayna hay-addu gooriy ayaan isku taxaabaysaa xakamaynta weerarada naflacaarigaa ee ka suutooda dugaagyada diirka deedada wata ee u nool naafaynta ummadda soomaaliyeed waxaa fahan u baahan koox wajahaysa dagaal furmooyin badan xoogkaheyliddooda iyo xakamayntooda inay tahay arrin guuluha shacabka harsanaya harka dowladeed ugu dambayn hay-addan basuguddayya sirdoonka qaranka waa udubdhexaadka dalkan haya waddada dagaaleed iyo tirtirka kooxaha qawaarita ah sidaa owgeed muwaddan la shaqay hay-adaha amniga si aan dhammi uga guul helno arxal laanwayaasha